احترام انت اعطاك احترام غفر كي لازم مبلغنا سو مالو غار مجيري زيد بعدين هذا ولا انت عمق لهذا محل ودي الواتر هذا سببته هذا وجيد هذا محل ودي سببته الواتر هذا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل تورك سنتا وضيال الكري وحيسا وركا كسر الوضع مثل ما البرامج هذا على بيوس وقد بينه الساعة دي وكدوا وحرنا برنا اجنوف برامج فالعين وكأذن إن قفك إسقوا أن أجين معناه أما بكامل ذا قرصون حلو قدوبه سد أودرينك سكوب بدلا إذا لقوا سبي قيبي كلا دوهم أبرش ذا أو أي كم يذهب فنان إنت سبورتيجا ورياشة ساحة عو حربنا إن السيجار بلو إجنه إن قدر كي أو كم يذهب فنان سوماليا دوري بكو ذا أذكر لقوا جعلي هاي سمر كارا كسر المجال ذا مقدشه إسقى إيه كامل ذا قرصون حلو حمري كارا هاي ديارين أستار تي في كرنتا يلا فرقنا هاي كرنتا إن هذا ما صنعت هذا تمرك وجوه سو حربا إن هلكن aad ugu bogaadiyo aan howladeenada iyo shaqaalaha iyo maamulka Astan TV oo runtii aan isdhig karo waxa ay noqdeen horyaalka baahinta dalka aan waxaan runtii isku darsadeen hawshi uu qaban lahaa TV iyo hawshi social media laga qaban lahaa isku darsadeen marka loo eego tartankii cunta karinta barnaamijkan qaraaxo aad u xiiso badan dadku ay jecel yihiin iyo barnaamijyo kale inkastoo barnaamijyada qaar oo dadka loogu danaynayo aysan daawasho lahayn halkii loogu baana barnaamijyadaas maskiin masaakiinta barnaamij loogu talagalay jiro ruwaayada jiro oo taxana oo ayana si fiican ay bulshada ugu taxnayn bulshadu waxay aad ugu taxan yihiin barnaamijka ho hadiyad Astan TV oo wada saaxiibka Yusuf Islam barnaamijkan qaraaxo Abbas sabay Abbas wasiir barnaamijka su'aal weydiinta asagana sanadkan ayuu cusub yahay laakin barnaamijkan qaraaxo waxa uu socdaa sanadkii labaad sanadkii hore fadhiyo ah studio lagu balaminayay runtii aad u xiiso badnaa laakin sanadkan waxa loo bedelay gaari dhaxdiisa in kaamirooyin laga xiro laga filay dadka qaar ay yiraahdeen astaan maxaa ay sheegsoonkiin way soo dhawyahay barankii ma nagu sameey rabtaan inta barnaamijka lagu dhex jiro milyoon maanka oo kamid ah fanaaniinta magaalada Muqdisho dadka lagu bilaabay ayay kamid tahay dhowr mar ay shakisay tiriniyahow maxaa ay sheeg ama wax iga duuboosiinay tiri runtii sanadkan laguma ekeenin keliya fanaaniin waxaa la keenay macallimiinta sportiga dadka social media caanka ka ah weeriyaal uu ka mid yahay Cabdiqaadir Faarax Dulya iskoorku weynaa yaalla markii loo sheegay waxayna baranki ahaayeen intuu qor sagaaro ku qabtay uu barnaamijkii dhan soo ciraaday runtii waa barnaamij aad muxuu ahaa isheeg u qaraax badan laakiinse marka loo fiiriyo barnaamijka studio lagu qabanayay oo xanaaq badnaa oo taleefanno la diraayay dad la wacanayay laakiin barnaamijkan qofkii waa la soo wada gaariga la soo saaray dadka qaar isma lahan qaar cog badan tababarayaasha iyo markii oo yacni aad loogu caraajinayo waxaas dhahay wax badan ay qaldi doonaan waxa kale oo yiri jiro commenti aan ku biirinaya dad bistaqaaladu taa Muqdisho joogo oo isku ubaysan mararka qaarkood marka taxadirka dadka barnaamijyada astaan qabanayo barankiga halistiisa leeyahay sababta qofkan ma oga waan laga xanaajinayaa qofkii biya lagu shubaya jirkiisa la taabanaya sidii looga xanaajin lahaa ayaa laga shaqeynaya markii qadarkeeyo oo isna muxuu ay sheeg barnaamijkii ugu dambeeyay oo caawa la soo geliya waxa moodaa in uu ka xanaaqay barnaamijka inta badan oo adkeysaha macnaha uu aamusay oo wuxuu yiri macnaha dhagoola ha dhagoola ahay waxa uu iska dhay macnaha sama fanaan ku tahay maya fanaannimada macnaha adiga waxaanu kuma soo kordhinaysa kama jiraysid laakiin tii ugu dareen markii la taabtay markala hadda ay taabatid intaaga ku arkay camal horta qabsan oo qorban bal koronto oo qaybta uu adkeysanayo uu leeyahay macnaha waxa uu iska dhay wixii dhaxmaray bal eegno balna la daawada wadani fanaan ma tahay maxay isay soo afka in laga hadlay ku fiican tahay gacantii si dhab ya ma ku hadal ana aadan kula hadal aadan kula hadal dhagoola ani dhagoola xiliga soo dhagoola soo dhaad dar dilaad lay ma dadka ayaa siyaadi qof qof iga sigar mu jiray buraa ma marka ma aadan kula hadal marka dadka ma taaban bisaa ku hay taaban bisaa ku dhaad iska hadal hadaa doontid ani dhagoola ay lacal ka soo qaadan oo qof iga dhagoola ku taabta hadda dambi lagu geystaad miyaa lagu dilaadi ya waa ugu dheedheel waa taa taa waxa taa miyaa tabashad ma ma diidaadi dambi lagu geysto lagu waxba lagu su'aalay ya
سامع فنان قلت هذه ان عبد القادر وداونيس قابك وقف العليه مكي تابشده ونكودغا او كبديي ادي اثرت انت بدك صوبايد كرت حاله انت بدك حناق بدل وحناق معناه ورك لو عليه او ما لو بوبت حتى يدي قفته كل هول مران ميراه ادونك انه قد وين لا يقفك او غعنك او سو قاده اما فيل او سميه وا سوغاتك كله لكن سومالي مسوغان سومالي هيلب جيل والله هيلب جيل يا ما قبلي انا قفك ادوك هو بي معناه يد عندنا الله هو بي قدر كيو اصحابتك لو عو قد وين الجيم وخلاص اه ودي واسط مسلا ودي رفيس ما عايش اي قلت لك عفاتك دوي قال ما في غارق اللي سو دغو تيما ماشي كو ديار ها قفك قبل ها قفك اني قبطان لو ولا تاريخ بورك اسبوع اليوم قفك ها غارق اللي ساري نصيب كوده قبل darawl ki iyo waayish igri ka barnaamij ka wado laakiin markii studio la ima xarunta la imaado dad aad diyaarsan oo qofka aan dejinayo dadkii qaarna hore waxa looga sheegay inuu in camera uu isticmaalo dunti barnaamijka aad u qurux badan qaabka looga shaqeeyay cameroyinka in muhaayish uga Soomaali wax ku cusub in gawaari cameroyin lagu xiro muhaayish qaabkan qarsoodida aad muhaayish loo sameeyo laakiin qadar keyo iyo teamka bal qaybihii dambe maxaa qabsaday oo maxaa kala qabsaday xanaaqiisan heerku gaaray bal aan yara daawano ixtiraam hadda taab jirka ayaan nuu soo matid xirole waa ku salaaxana anoo ka hadgay muqtaaban sayid ana ogina igaa jiiman bartay bas kharas muqayil tumya onno veeri waa iga adagtaa ana ugu waa iga adagtaa ana ugu waa iga adagtaa war aniga inta aan doon ilaahay matid adoon ilaahay matid adoon kusugu mid qana adoon kusugu mid qana ana wax ma dheerta horta adoon kusugu mid qana wax haaratid ah waad wax haaratid ah waad ku dha abis ah waad isku sheeg aday taabanana maanta aday Atari عاد قادر داونيسي سيده وحنا دقيقه ها والله قفل بورت المركي انت لا مري انت لا مري مركز معسلده كله نفس اسجل تاع قف دو قد ور هذا مركا لقابط بديه او قف ارته انه حد كسو غدباي مركا ان اصحابتي هور اي كوريسي قيبه كلا دونا برشده نفس كود ان ان كسو در دك قار معنا اسكا ابو سين قبل ابو بناده هورتا هورتا عايشه وحاد او بديستي قبل لي مريم احمدي waxaan ku dhahay qosol ay uga baxday wax walba la dhaho iyo wax walba lagu sameeyo hadii qof iska qoslaayo wax ku sameeyo waa gaasay meel la riixlo waa waxa qaadatay inuu qoslaale meel la riixlo illa gaariga laga dogo oo iska qosleysay dagaal lamaysan gelin waxa waafaqsan cilina maysan sameeyin ha gabdhaha u badan ha gabdhaha runtii dulqaadkooda aad buu u badnaa rag ayaa u badnaa dadka inta badan fal cilinta ka sameeyay sidoo kale barnaamijyada muhaayish ma aheyn kuwa muqdisho kaliya lagu qabanay hargeysa kale team aad u culus ayaa ayagana ka shaqeeyay isla qaabki umbaana loo qabanayay qamar suugaani oo kamid ah laakiin qamar suugaani nabad doon waa labadooda soo dagaalay daroorka iyo in kala soo dagaalay labadooda soo dagaalay qay markii la dhaay soo dag la dhahay ayuu asagana soo dagay moogi inta kala dhaadhaadin nabad doonima ayuu waday dulqaadkiisa asagana aad buu u fiicnaa runtii hal comment ayaan rabaa inaan bahdaastaan halkan aan ku biiriyo runtii horta barnaamijku waa aad u qurux badan yahay oo wax bulshadu ay jecelaysteen sida magacaba laga dareemay waa qaraaxo waa public brand iyo maxaa ay sheegay sida maxaa ay sheegay qaabka loo wado marka la fiiriyo branki lagu sameeyay qof aan waxba ka ogeyn inta badan waxa lagu dhaliilaa brankiida Soomaalida in macna qofkii lagu wargeliyo oo ogyahay oo lays ogyahay laakiin waxa cadeynaysaa astaan in qabatay in waa barnaamij aan lays ogeyn wax xogana aan laga heen qofkii xarunta laga rabaa barnaamijkan kaarna la balamiyo kadibna maxaa ay sheegay laga adeegto sida barnaamijyada ka dareemay laakiin commentiga aan ku biirinaa waxay tahay qofka markii la fiiriyo dulqaadkiisa inuu san xanaaqeynin
waxaan qabaa inaanan macnaha laga daba geynin qofka muhiim ma ahan in qofkaas uu xanaaq kaliya qasab ma aha inuu xanaaqo waxaa la rabaa maxaa qofka lagu qiimeynayaa bulshadu maxay ku qiimeynaysaa Astan TV maxay ku qiimeynayaa qofkaas waa in lagu qiimeeyaa dulqaadkiisa sabrkiisa goor muu xanaaqay barnaamijka ma bilowgii uu xanaaqay ma dhexdhexaad uu xanaaqay ma ugu dambeyntii uu xanaaqay muxuu si ka xanaaqay waa wax in la qiimeeyo u baahan haduusan qofka xanaaqin qasab ma aha inuu xanaaqo waa may marka waa inaad ku qiimeysaan qofka aanan xanaaqin barnaamijka inta uu socday wax kasta oo lagu sameeyay inuusan ka xanaaqin qofka waxyaabaha lagu qiimeynayo bulshaduna ay aad ay u daneynaysaa ay qayb ka tahay marka qofka ku qiimeeya dulqaadkiisa heerka uu gaarsiisan yahay si bulshadana ay ugu qiimeyso inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa dhammaanteed isku duuban oo aan iyo kalanto iyo barnaamijka qaraaxa iyo falcelinta qadargayow sidaa inabadgelyow asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.